madaxweynaha waddanka Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa si rasmi ah loogu doortay mar kale musharaxa xisbiga talada haya si uu u tartamo markii saddexaad doorashada madaxtinimada waddanka Ivory Coast ee lagu wado inay dhacdo bisha Oktoobar. Doorashada madaxweynaha ayaa xaqaa dhacay isla markaana ka soo horjeestay mucaaradka waddankaasi, waxayna ku yidhi inay tallaabadiisa tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynaha waddanka Ivory Coast ayaa xukumayay tan iyo sanadkii 2010-kii, waxaana sheegay bishii Maarij inuusan mar kale u soo istaagi doonin doorashada madaxtinimo ee waddanka Ivory Coast, laakiin waxa uu mowqifkiisa beddelay markii uu geeriyooday ra'iisul wasaare waddanka Ivory Coast. Talabadan uu qaaday madaxweynuhu waxay horseeday cadho horleh oo ka dhex dhalatay mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha bulshada rayidka, kuwaasoo ku tilmaamay go'aanka madaxweynaha inuu noqdo inuu horseedi karo afgembi ka dhaca waddanka Ivory Coast. Dastuurka waddanka Ivory Coast waxa uu dhigayaa inuu madaxweynuhu dalka xukumi karin 10 sano wax ka badan. Madaxweynaha tan ka taliya waxa uu talinayaa muddo 10 sano, waxaana markii saddexaad isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha talada haya, balse dastuurka waddankaasi ayaan u ogolaan doonin sharcigani. Ku dhawaaqida doorashada madaxweynaha ayaa waxay dhacday horaantii bishani, waxayna waddanka Ivory Coast horseeday inay ka dhacaan mudaharaadyo ballaaran oo 3 maalmood socday, kuwaasoo watay rabshado aad u waaweyn isla markaana soobay inay ku dhintaan 600 halka 400 kalena ay ku dhaawacmeen. Xisbiga Dimuqraadiyadda ayaa sidoo kale nabadda ee loo soo gaabiyay RHDP ayaa sheegay in madaxweynaha loo doortay musharaxnimadiisa horaantii bishan isla markaana ay kasoo qayb galeen 100 kun oo qof isla markaana ay ka dhacday garoonka Cabdijaan. Taasina waxay horseedi kartaa waddanka Ivory Coast inuu ka dhaco afgembi military. Cabdiraxmaan Istaaq, wararka telefishinka Star, Hargeysa.